madaxweynaha wuxuu ku baaqay dagaalka dhan al-shabaab. Xalay ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in al-shabaab iyo kooxaha iyagu kasoo horjeeday ee dagaalka aana diyaar ahayn isku mid yihiin, sida uu hadalkiisa u yiri. Hore madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu yiri in dowladdu aysan wax dagaala ku qaadi karin iyaga la-aantood, iyagoo aanan lagala tashan arrimahaasi. Xaaladaha dalka haatan uu marayo iyo mucaaradda dowladda Soomaaliya mucaarado fara badan ay jiraan, arrimahaasi soo amniga sida la doonayo in amniga wax looga qabto iyo mucaaradadaas faraha badan soo dhib uma ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaqanka caanku adduunka oo dhanba ka jiro oo universal ah waxa weeyaan, qaran markuu dagaal qaranku uu ka kooban yahay uu garayo, oo mathalan declaration of war, waddan kale ay dagaal la gelayaan, waa qasab waddankaasoo dhan mucaaradkii, muwaafaqii, qeybaha kala duwan oo bulshada kulli in hal meel ah laga hogaansamo oo dagaalka la galo, garna loo noqdo maxay ahayd ciidamada marka iyada dagaalamayso waddanka qarinimadiisa sugayso iyo territorial integrity-sa. Waxaa kugu daliil waddan sida Mareykanka oo kale oo dimuqraasiya oo waddanka adduunka ugu quwad weyn ah, markuu la dagaalamayay Ciraaq iyo markii ay ku qaadayeen duulaanka Afghanistan, xataa jaraa'idka media-ga waxa weeyaan embedded baa la dhahay. Embedded macnaheedu waxa weeyaan ciidankay la socdaan, ciidanka war aanan ciidankaas uusan soo daynin oo ciidanka uusan raalli ka ahayn ma sii dayn karaan. Dadka maaragtay qaraadka ahoo iyagana saa sida idinka oo kale, laakiin waaweyn CNN ahaataya, BBC ahaataya, maxaadi waxay isbahaysi weynaa oo coalition forceski baa ku jireen, kulligood waxay soo warinayeen siday dowladda rabto. Marka maadaama uu ay madaxweynihii iyo dowladdii ay iclaaniyeen in al-shabaab dagaal lagu qaaday, dagaalkaasna in loo midaysan yahay loo baahan yahay, baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan oo bulshadii iyo wax kastoo dhanba iyo waddankaasoo dhanba inuu diyaar u ahaado inuu dagaalkaa galo sifa loogu guleysto, garabna loo ahaado ciidamada qalabka sidaa. Ma fikrad ahaan waxaa la arkaa inaad iska soo horjeedaan dowladda markaa dhisan. Mathalan markuu dagaalka ugu horreeyay dhacay, George Bush baa ka ahaa madaxweyne ka ahaa Mareykanka, demokraatkana way ka soo horjeedeen. Laakiin nin allaa ninka demokrat oo hadlay markaa wuxuu oranayay, waxaanu garab u nahay ciidamada anaga forceska anaga ama armed forces baan diyaar u nahay inaan garab u noqono dagaalkaasiitu sifa ay u guleystaan. Marka hadda hadduu baarlamaanka uu ku jiro, hadduu maamul goboleed u yahay, hadduu wuxuu doonaba ahaado dagaalkan in loo walada midooba oo la yiraahdo war wixii annaga guda ahaan ahaa oo aan si dimuqraasi ahaan u kala bixi lahnaa inoo dambeyse, horta waddanka aan qarinimadiisa aan sugna waa arrin meesha ku jirto. Badanaa markii saasoo kale iyada oo state of warfare lagu jiro, qofkii boqmagooyo ciidamada qaranka oo dagaalka ku jiraan boqmagooyo waa treason. Treasonkaasaytuna waxa weyaan midda keliyo maanta adduunka oo dhanba ay ka midaysan yihiin, oo Mareykanka haddii aad ku samayso hadda treason aad samayso waa lagu dacweynayaa, court martial baa lagu geynaya, ciidan military baa maxkamadeeda lagu geynaya, haddii lagu helana tiirka lagu saaraya waa lagu toganaya. Wada fahanta soo waanu kusoonahay qaranka dhibaatooyin badan baa jirta, wax badan oo farmaajiya khayre ay ku dhaqaaqeen anagoo dhammaan raali ka ahayn baa jirta. Wada fahanta soo laakiin dagaalkan in loo midoobo waa laazim. Weliba ay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay u midoobeen oo xataa maleeshiyaad la hagaajiyo, balan markii waddan lagu soo duulo waa in la hagaajiyo, waa in waxaa la sameeya Mareykanka draft bay dhihi jireen, waa enforced maxay ahayd enlistment. Dhalinyaro nin allah ninka da-daasiitu gaaray oo high schoolka dhameeyay jaamacadda ku jira waxaa markaa gelay waa inay ka qayb qaataan oo dagaalka ay ka qayb qaataan. Mirig Vietnam bay saa samayn jireen. Vietnamna waxay u jirtaas Mareykanka 11,000 oo kilomitr bay u jirtaa idan ka badneenba. Marka waddankii gudihiisa oo dagaal ka socdo, ninka carqaladinaya oo maxay ahayd boqmagoynaya oranaya dagaalka lama geli karo anagoon aan laga dhegeysan ay la hadlin, waa khayaan wadan. Okay, waa maasanta. Markaan saa ku leeyahay
قرن كوا معمولان وانكسونا هاي إن يجها توح بدن علوت المامي كرو خلاص ده تبين إن يكجل قرن كيس كتيرن لكن حالة دجال بالوتشرة حلا السوق قرن كمركز دي بالسكاسون وما سنتحي.